fataadihii ugu dambeeyay ee ka dhacay gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Baladweyne iyo agaarheeda ayaa waxa ay sababeen inay barakacaan tiro kumanaan kun oo qof kuwaasi oo qaarkood ku hooy beelay isla markaana haysanin shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ayaa waxa hadaba ay ku deeqday lacag gaaraysa $100,000 waxana markaasi ay sheegtay inay diyaar u tahay sida inay ka qayb qaadato qaabkii gurmadkaasi loo sii ziyaadin lahaa oo dadkaasi wax loola gaari lahaa wariyahayaga Maxamed Qays ayaa warbixintan magaalada Muqdisho kasoo diray shirkadda uu qabteen magaalada caasimadda ee Muqdisho mas-uuliyiin ka tirsan shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayay ku shaaciyeen deeq lacageed oo shirkadda ugu deeqday dadka uu saameynta culus ku yeeshay fatahada wabiga Shabeelle ee magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan deeqda lacageed oo shirkadda isgaarsiinta Hormuud ugu deeqday dadka ku dhibaataysan magaalada Baladweyne ee uu ku fatahay wabiga guryahooda iyo hantidooda ayaa gaaraysa $100,000 Mareykanka taasoo mas-uuliyiinta shirkaddu ay sheegeen inay tahay mid hordhac ah Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo ah madaxa qaybta gargaarka ee shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo mas-uuliyiinta kale ee kala ahaa Muxuudiin Xasan Cusub iyo Cabdi Cali Maxamuud ayaa si wadajir ah u shaaciyay lacagta iyagoo sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in gargaar degdeg ah lala gaaro bulshadaasi ku dhibaataysan magaalada Baladweyne sidaad la socoteen maalmihii la soo dhaafay waxaa ka dhacay magaalada Baladweyne fatahaad uu soo fatahay wabiga Shabeelle oo ah fatahaadda inta la xusuusinayo kuwii ugu waaweynaa fatahaaddu waxa ay saameysay in ka badan 80% magaalada isla markaasna waxa ay dhalisay barakac ku dhacay dadkii deganaa magaalada in ka badan ilaa 100,000 ayaa waxa ay u baxeen banaanka magaalada runtii dadkaas waxay ku nool yihiin xaalad adag oo arrintan waxay ku dhacday si degdeg ah oo aanan looga diyaar garoobin sidaa darteed shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ayadoo la qaybsanaysa markasta culayska ama xaaladaha adag ee soo wajaha bulshada Soomaaliyeed waxa ay maanta ay halkan ay uga dhawaaqaysaa inay ku taakulaynayso dadkaas lacag hordhac ah oo ah $100,000 waa $100,000 oo lagu gaarsiin doona gargaar dadkaasi ay ku dhaceen ay ku dhacday fatahaadda biyaha webiga isla markaasna waxaan si dhow ula socon doonaa xaaladaas ka jirta meeshaas iyo hadba waxay kusoo kordho inay gurmadkii ugu horreeyey ay fidiso oo aan ahayn gurmadyadii hore ay fidi jirtay laakiin xaaladda hadda abuuratay ay ka fidiso iyadoo lacagtaas loogu deeqay $100,000 muhiimadeedu ay tahay in dadka Soomaaliyeed wax haysta ee shirkaadka kale ah inay uga daydaan shirkadda dadku hadday iskaashadaan waxaan hubnaa inay iscaawin karaan horena waa loo arkay beesha caalamka iyo intii gurmadkaas iyo waxaas indhaha loo taagi lahaa in ummadda Soomaaliyeed ninka wax haysta Ilaahay uu siiyey dadka dhibaataysan ee masiibadu ku dhacday in insha allah si gurmada maaragtay sida anaga shirkadda Hormuud ahaan ay ugu deeqday deeqdaas in ay ku daydaan oo iyaguna ayna noqonin shirkadda Hormuud keliya aysan noqonin waxa ay bixisay laakiin ay u baahan yihiin dad badan oo gurmada oo ganacsata leh oo dad badan oo maaragtay muxsiniina leh Hormuud ay ku deeqday $100,000 waa bilow waxaan rajaynaynaa in maxaan ku iraahdaa ay bilow fiican ay noqoto ummadda Soomaaliyeed ama ganacsatada dadka wax haysta oo Soomaaliyeed in dadka walaalahooda ay maaragtay u gurmadaan oo ay si diiran ugu gurmadaan ayaan rajaynaynaa marka shirkadda Hormuudna ma ahan maanta inay maxaan ku iraahdaa bilow ma ahan arrinkan waa shirkad kasoo dhex baxday bulshada Soomaaliyeed mar walbana markii culays ama abaaro ama masiibooyinkan fatahaadaha iyo wixii lamid a ay yimaadaan bulshadii ay kasoo dhex baxeen wax ku celiya Maxamed Xasan Qays RTN TV magaalada Muqdisho